فهمني وجو أكيد أو هيد إن إن قبل يرلي قرا حبل ما دوبي كرتي ولا آه أو قري وكله يعني لقى بوري وكله أما اللي قرا ست قري كته وأبو كله يقول حناقو لا يدا هنا تير سوشيال ميديا لكن dadkeen wax garadka amaan xaq u xumaad xubakeen in dadka badanka ugu dhirgelin xiraan walaashaan xad la duubto ad wax soo gudbisaan dadka wax taraya way jiraan dadka fiican baa inta ku dhaysan in gabadh bay heed dhabarkayga tirbaa dhabarkayga dhirbaxdeen ma arkin waa kan xayrta suu waliy uga naxay qofkiina markay aad garanin aanad adigu garanin waa yar waliyan waxaan islaawaa de qof aad iskaranaysan ama de ku badheersan social media xiska dhex joognaa baraarujin ahayd malaamadaan ku soo galnay markii hore ودكن آدي يقول تغير جرين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحاب تمنت الصومالية ريت تيك توك ودي السلام يا رمضان كريم بيد اللي بشه بركة سان خير كذا خير كتبان كتبوك وشرا هلا جف هديستو. شم عالي. وويل لنا يرى وعان كا تيك توك وحنا كنوري هاي هرجيسة كاس وبلشة كحرن لو داجا مقاله مددالو يدي رجالين السوق شرا. شم عالي. أي واحد تلني كلا سميسا جبرير واي ولا ليهين بلش بدن يا كحران ولا له عنك كا على دع سرقة هي تيك توك وحان الله جب حيا فالعلنا كلا دون شمعالي او مقعيسة تيك توك لوغا يقانا يهي الكعاسي ايا كاورامي سببيهي كو كلفي ينو سمايستوه الادن عسريقا وحونا تلمامي ان والدكي عقبت كاكتمي بلوغي بل سوغو دمينو كاكود بي عقبت دي وحان سوغلي ان سوشيال ميديا لابدي كوني كويلا تنكي دا اسمان لاين هركا ودغارسا بل بلشدا barka ku arkaan jimcaale maxaa maxaa fiilinku ku soo noqdaa in kulli qof laba wuxuu soo gudbiyo un baa kulli ku soo noqdaa in awl markaan social media soo galay wax soo gudbin jiray ama baraarujin u ahayd carruurta yar malcaamada in aad malcaamadinka booska weyn labada carruurta waxay haysayeen imka iskuulka labada jeedin malcaamada iyo waxay ay ku nicibiin ma garanayo in kulli wax la geeyay laba jir soo wada mar malcaamaduna aad bay nagu xiisa badnayd taasen ku soo baraarujin jiray carruurta baraarujin u ahayd jimcaale muuqaalada waxa kula sameysa walaalo bil bulshada markay aragtay in muuqaalada sameynaya maxaa filicilin in kaga soo noqdo haddii tahay dhanka bulshada iyo dhanka waalidkaba in horta ka bil aadan ka horta saani bil aadan ku moodasina saani friend u sinin bil aadan ka usinin dadkeen wax garadka amaan xaq xumaad waxba keyin in dadka badanka ugu dhirgelin xiraan walaashaan xad la duubto ad wax soo gudbisaan dadka wax taraya way jiraan dadka fiican baa inta ku dhaysa in kulli qofka bil aadan ka fara social media soo galisana qof xun iyo qof naasib dadku leeyeen sax de labadaba wana soo galnaa fadeexad iyo cay iyo amaan labadaba wana soo galnaa in dadka badanka waxa kala kulmaa horto waxa qabada wali kala ma kulmin marka wax xumaan aad soo gudbiso ee dadka kala aad kala kulmi kartaa wajiyo in lagu daydaydo in sidoo kale in aad dadkii aad fal xumada aad ka geysatay ama aad wax xun ka soo gudbisay in ku daydaydaan intaas un dhanka waalidka waxa caqabad iyo kaga yimid in horta social media inta ku jiray caqabada iga timid tu dad kale iga meeman tafahmigu baa u adkayd tafahmigu ugu adkayd oo ahayd in gabadh yar laguura waxba lama dubi kartid walaalaha ah oo guriga kale yacni laga buriyo kale ama laguura sidee guriga ka tag oo aabo kale igu xanaaqo la yiraa inaan tahay social media dhex keen in markii daba markii aabo la fahansiiyey aanan dee wax xumana aanan soo gudbin ka bacdi imika isaga ku taaquleeya iguura duub la duub isaga isaga gabadha hadda ilkaase ayaa sharaxay waxyaabihii ugu la yaabka badnaa oo kala kulmay tik tok muddadii uu sida joogtada ah u isticmaalayay intii ugu darna waxay caqabad gabadh badan gabadhan ma garanayn qaan bay xirnayd suuqa ay hargeysa dhex mariyay inay waxaan u maleeyay state tumi mihay iyo inay idahay labada mid suuqa waa tilgu badan gabadh bay ahayd dhabarkayga dhirbaxdeen ma arkin waa kan naxay horta suu waliy uga naxay qofkiina markay aad garanin aanad adigu garanin waa yar waliyan waxaan islaawaa de qof aad iskaranaysan ama de ku badheersan gabadhaas ma si waliyan uga naxay sababtoo ahayd in waxay sidii way iga naxsatay oo xagga dabiiga ka timid in
كبعد مركز سيري الله هذا قف لي منك نسي النقام بحرنتي عقبات يقولين تاسير درين كاك مركز فنو والله درين هي ورتو أدبسكو بدلي صوبتها أه واتكنا حسن قف كي بالآذن كا أظن إسكو هو بين درين كاك منو تشوف المركز واس بدلسة أدبسكو بدلسة شمع على مقالة بشتل وذاكتان ومقالة نوعية بل أتضع نجي تاوذاشن لو ذاكتو هي مقالة نسوقت بنا كل يبا وحي كل يبا سوشيال ميديا كسعودة هين أنا حمانة هين وبان كل هذه الرواية نقطة يا هذه النقطة مدى دالات النقطة يا هذه اللي رجل نقطة لابد بون سوق بنا ما حصلت مقال كي كوجو سامين تبدنا إيه بوشيد لو ذاكتي إن مقال كي كوجو سامين تبدنا كل دور مقالة بهاي لكن مقال كي كوجو بيان سيحصلت أو أها إن قيت هالوعي عني قيت هالوعي عني walaal hal mid ka caawsanaya hal mar hadda indhaha nasar ka qaado jimcaadigu ku jiciyay ku dhay qoyto ah deegaanka yani aan deegaanana anagu degno weeyaan sax dadka badanku ma isoo wadiyaan qoyto qoyto jimcaalo markan wadada mar yahay talaftiida qoyto ma lagu gucin goor ma soo noqoto waxyaabo waxa ay wadiyaan markan muqaal baad ka sameysay qoyto muqaal buu ha video aan maalin in gabadh walaashay la duubiyay ayaha ay ku soo hal qabsatay qoyto lagu gucin ee hooyay hooyana hadiyada u sii geeyay jimcaale oo khibrad badan u leh baraha bulshada gaar ahaan TikTok ayaa tala la wadaagay dadka fikirka xun ka aaminsan isticmaalka aaladan cusub ee kulli social media ka qaar waxba ka aaminsan dadka qaar baad xumaan ka aaminsan horta aaladan TikTok dadku badanka ugu xeeladaan wax soo gala wadanka walbaalan si fiican in inkastoo dadka imiga soo admoodeen soo fahmiyeen qof walaaba ka marday awl ka dhici jiray laakiin hadii qofku isagii baas ka de waxa noqotay meel deel isku wada arkay noqotay in dadka soo galayna waxaan u baraarujin lahaa ama aan ku wacyin gelin lahaa in xaq wanaag ay isticmaalaan in dadkan kale ee comment ku dhigliyaasha ma lahaa iyaguna in wax ku dhirgeliyaan xumaanta xumaanta fiidiyo xun hadda maanta soo galiyo wallahi hal minute isagoo yaala ayuu bug iska dhaayay si qarxaya laakiin wixii wanaaga in dadku kale leh dadan islaam in horta dadka badan kugu isweydiyaan adiga iyo walaalaba ha nolol maalmeedka kuma xidna ee social media kuma xidna mustaqbal kamilihi ee dadan kale kamilihi in الحمد لله ارتيم كهير كان عاديت باين والله ان قبل يرين يغيرنا سكتري بين مرسال الحمد لله ان سوشيال ميديا حسك دح جوجنا امبر روتين اهيد ملعامد ان كسو غلني مركي هوراي ودكن اد يغو تاغير جيرين بل ملعامد هتا دبش دي بغو عيلسو بل مقال كان حق جالسي مقال كان حق هليني سببته اه وحان كغه هليني ملعامد او اهيد واد كهبسانتو كلي واد كهبسانتي ان امن صاعيه وكولالو كو سي ديبيه bal jimcaalo ugu dambeyn baraha bulshada amba social media gaar ahaan TikTok ila halka doosanad higaadho or social media imka hadar ismili wala heer inta kasi badan kasi gaad sababta waqti ba ka galiya waxa ka galiysa in waqti ba ka galiya tacab ba ka galiya in baash gabiga waxa noqotoon in mar walba dad gacanta ku hayso sax in doqof kale madamu wax barasho wado ama uu de u leeyahay mustaqbal kale qof yaanu wax mustaqbal aan TikTok leeyahay ma jirto ah ma jirto wax mustaqbal aan TikTok leeyahay in mustaqbalkay kale aan is leeyahay bal yaas ka soo saar haddii laa kadib jimcaale iyo walaashi TikTok kama mashquulin inay wax bartaan taasina waxa ay keentay inay wali si wada jir ah wax barashada u wataan say markaas uga fikiraan mustaqbalkooda dambe iyo qoyskooda خالد علي اسماعيل سي بي اي تي في مقالات هرقيسة واو اسبيل كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش يا سما ما شاء الله صح ما عزوش بصري واحد كوش بتحيل مفرم طبان دولار بات كوش بان كرتا شن بات كوش بان كرتا شن يتون بات كوش بان كرتا لبات هم بات كوش بان كرتا